شيخ شريف maanta hadalka waa lagu celiyay marka oo wado ciidamada intay ka baxeen wadankii waa la qaadan mashruuc kale nooyal markuu yiri aadan madow fartuu taagay jooji yaa yiri شريف anuu waxaan arki jiray horta qolada abgaalku yiraahdo xasan شيخ waxa dhan dagaalku uga maqanahay waa cadowtinimo xasan شيخ abgaal u qabo waxaan is dhihi jiray ciddu muwaaniyiin xawaadla wal xasan شيخ lugoo nagu dhigan yaa dhihi jiray ma abgaalu masaga baro darsanaysiin anuu horta lilaahi markaan ka hadlo maanta waxaan ogaaday xasan ninka la yiraahdo cid uu xiiriyaaba inayna jira شريف hadalka ku celi ayaa hadda waxaan arkaa siiba qolada harti abgaalka la yiraahdo saraakiisha dil ciidanka soo xaray kuwa tababar u dir شريف hadalka ku celi waxa ka sii daran شريف maanta waxaa laga mamnuucay hadalka sertifika qaranka in laga soo dayo xildhibaanada kore waa ku jiraan aduu ka soo raadi ee iga tus ma jirto lama soo dayi karaa layidhi شريف hadalkiisa soo dhawaada caawi caalamka janaalka reer hiiraan weeye barnaamijka shaari lag noo see taabta bejka fulow soo dhaha keligii talinimadii xasan sheekh la soo dhigtay iyo in adeygii iyo dagaalka uu kula jiro inta badan dadka koonfurta degan uu isleeyay hadhow xoogaha mi caqabad kugu noqdaa ninka xasan ee wuxuu la soo baxay indhaadeyg waxa kaloo qodobka labaad wuxuu yahay hawidii soomaaliya kenya lagu celinayo dastuura la bedelay keligii taliyaa noqonay 30 sanaan jooga waxaa ka daran ciidankii qaranka 2 sano kusoo afjaray waata شريف hadalka maanta lagu celiyay warar hadal la yiri tifiga qaran kale laga madayi karo hawadeena kenya lagu celinaa soomaaliya waxay leeyihiin adduun kale qarab casriya hargeysa geeyo diyaaradda ayadoo bari u socotaa koonfur u socoo laleh diyaaradii hawada soomaaliya marayna waxay soo sheegeen inay saaf ahayn qolada hawada caalamiga qaabilsan ee adduunka u qaabilsan gaal waraaqu iskula jooga adduunkan uu ku maamulaa waxay soo saareen war kaasoo ah hawada soomaaliya inay tahay meel danger oo soo laysku hadlay karin oo diyaaradii qofma meel ka hagaayo xasan marka aan ku guda jurnaa keligii taliyaa dadka looga sheekeyn jiray mid caadi oo qayaxan oo dastuur bedelaayo ra-iisul wasaare tirtiraayo ciidamada laynaayo dadka makarofka ka xiraayo aa horta soo baxay furdu nimankaa ree shabeellada dhaxow hadda ka hor waa idinku diidi jiray xasan sheekh waxa waaye annaga waxba noo mixiiriyay markaad dhehayseen maanta iyo caddaatay markaa arkay شريف oo yidhi tifiga qaranka lagama soo dayi karo ayaa horan ciidamo badan lasoo xarayna saraakiilna dibada loo diray kuwana la khaarijiyay horta warku waa cadya dhibanayaasha soomaaliya ay taha dhinaciina ka tiina marka dhinaciina daraftiina ka fuulo ninkaan wuxuu xiirina ma jirto nin qoorii xerana ma xasan laleh xaniyihiinana fuulo nin kastoo soomaaliya oo la dulmiyo wuxuu xaq u leeyahay inuu xaniyihiisa fuulo in laydin dulmina aan arkaa reeshabeelada dhaxawa qolyaha wax ka dow ee شريفku ka dhashay waa idinku socotaa baasho waxaa soo haray tifiga qaranka waa laga diiday warkiisii kii cabdiraxmaan waa la soo dayay waa ka dhahay aniga sida sheekh شريف layma abuuskaray karo waa ka dhahay cabdiraxmaan warkiisii waa la soo geliyay tifiga qaranka laakiin kii شريف nimanka tifiga qaranka waxaa lagu sheegay ee janaalku u yaqaan tifiga hiraab warka شريف waa laga diiday waxaa kale markaan khudbadda شريف caawa dhegeysta oon isla bejka شريف kasoo dhegeystay ilaa miyadii kale waa laga diiday xaqiiqu ka hadlaayo wuxuu yidhi in wax la dhammaystira dastuur ma diidanin in la dhammaystira ma diidanin laakiin waxaan diidanna uu yidhi 93 qodobo meel iyo 91 meel iyo 24 meel ahaa lagu soo daro u dhah 270 kalena waa laga jaray u dhah wax meeli u jeedaan la aqoonaa jiro waxaa kaloo شريفka marka warkiisa loo mamnuucay mikrofkana looga xiray waxay ahayd afaaraha ciidamadii meelaha lagu laynaa u kale waddanka ciidankiisa aan ilaa anu markaan joogay soo dhisayna aaweyn dhahu maaga aadan madooba waaba ka garab hadalyaba soo dhegaysta juujiya la yidhi bartaas mashruucaasa gelinaa la yidhi ciidamada waxaas la laayaha afaaradooda gelinaa la yidhahda waxaa kaloo yidhi oo lagu qoonsaday waddankiiaba faraha ka baxay maan ka hadalno juujiya la yidhi kolley wixii dhacay waa aragteen maanta iyo kaligeystalisnimada xasan meeshay marayso dadkii shalay u sacbinaya barmadla xasan sheekh dhahay sharwada xasan sheekh ay cawda leeyihiin markii aanad aragti lahayn ood indhalaan wax ku taageerto birina adoo caayna alwaarka anu maalintii la doortaa yidhi kan soomaaliya kama dambaynayso sharna waa la doortay shalay ninkii barmadla xasan sheekh dhahay caawa muxuu leeyahay sharwada xasan sheekh xasan mashruuc qodobka labaad nimay hawadii kenya u socota haddii ilaahay usha dhexda qaban oona xasan ilaahay soo hanuunin oona tala qaadan oon aqli la keenin kolley oo laydhi waa lasoo qoray in kenya lagu celinaayo oo soomaaliya aysan hawadeeda maamuli karin
meelo badan laga joogay Hargeysa qayb taalo diyaaradii bari ugu yilo kala jeediyay cabasha timiday gaala waxay dhahay markii xirkaas aan ku safarnaa diyaaradaha anaga iskala gal shacabkan anaga u badan ma yeeli karna khalqal Soomaali mid waa sameyn kartaa waxa inta Muqdisho ay taalo dhan hal kan sala waa dhihi karaan oo waxaan waa wax meel kale adduunka ka maamusho haddii laakiin xasan uu muuqato $4 ee iyo barka chaadka Kenya laga helay walaal Muuse bixi soo tuuriya xasan mashruuc nima badan dowladda leh oo dastuurka mar ii bedela aan kaligii taliya noqde war kaligiis taliya adduunka waa ka dhamaaday xilli kaligiis taliya adduunka maba ka jiro kii Museveni iyo waxaa jira Geele bis kaligii taliya hadda cusub ma jira adduunka ku ayagana kuwii hore ka aray xilligan hadda la joogo adduunka dimuqraadi iyo carad iyo barad bulsho bilowday oo balaayo jirto dadkii warka wada ogyihiin waagii dadka hal qof xukumi jiray dadku ma lahayn meel ku wada hadlaan dhagoole ahaan dadku xasan kan marka raadinayo hal mar aan kaligii taliya noqdo xilliga hadda lagu jiro haddii uu qoliinkaas intuu la hadlo uu yiraahdo war hal kan sana waxaan Hargeysa loo baqtiga horta xal waa leedahay laakiin hadduu iska indha tiro oo meel wadanka loo wado uusan ogeyn janaalka cawada waxaa laga yaabaa inaad la yaabantaa marka leedahay hawada Kenya lagu celinay ka fiiri adeer waxaanu sharci caalamiya waayeen qalqal hawada lama ongolo dacwo badan ay diyaaradii soo gudbeen hawada Soomaaliya not safe hawada Soomaaliya nabad ma raadeeradaas waa soo wada dhaceen qoliyihii maamulay hawada adduunkana waa gaartay go'aankii laga soo saarayna waxay ahayd Soomaaliya si degdeg ah inay uga soo jawaabto ama wadan mas-uul ka noqda hawadeeda oo maamulo la geynayo Kenya ah maadaama Itoobiya iyo xurguf ka dhaxaysoon la geynay waxaa laga yaabaa marka caawinaa istiraado jaraalku soo wareer wax soo wareer xasan sheekha ka jiro anoo fiican oo wanaagsanayn aan hadla hawadu waa ku deysay haddii saas siyaabto ay salaamayaan.